galab wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo aad joogtaan. Ujeer garabo wararkeenna galabnimo waa 9 July 2020. Wararkeenna galabnimona qodobada ugu waaweyn maanta Jimca waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaare Roble oo ku wajahan magaalada Garbahaare iyo wararkii ugu dambeeyay safarka Roble ammaanka Garbahaare oo la adkeeyay saraakiil ciidamo ah oo halkaas gaaray. Maxaa ka jiraan safarka Garbahaare ra-iisul wasaare Roble laga reebay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe? Xog ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa. Sidee ayuu ku xumaaday xiriirka u dhexeeya Finland Soomaaliya iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo aad u xumaaday xilli gudoomiyaha guddiga doorashooyinka uu bilaabay inuu la kulmo xubnaha musharaxiinta mucaaradka? Xogo ku saabsan khilaafka culus ee soo kala dhexgalay Finland Soomaaliya iyo waliba gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Cirro? Qodobada kale waxaa qayb ka gaari ay saarnayeen dad shacab ah oo miino kula qaraxday meel u dhow deegaanka Bacadweyne ee gobolkaasi mudug iyo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo idin soo gudbin doonaa xaaladaha siyaasadeed iyo kulamada maanta Jimca ka soconaya Muqdisho, iyo waxaa kaloo qayb ka noqon doonaa saaxiibyaal maxaad ka ogtahay madaxweynayaasha Afrika ee la toogtay iyagoo xilalka haya? Warbixintan qayb ayay ka tahay. Qodobadaasi kuwa kale muhiim ayaa idin kugu soo gudbin doonaa qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkeena. Subscribe noo dheg gambaraalkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah. Halkan aan ku bahayno aan ku bilaabase ra-iisul wasaare Roble ayaa ku wajahan magaalada Garbahaare iyadoo ammaanka aad loo adkeeyay wararkii ugu dambeeyay safarka Roble ee Garbahaare. Haddaan soo koobo, iyadoo sidoo kale wararka qaarkood aan helin ay sheegeen safarkaasi laga reebay madaxweynaha Jubbaland uusan qayb ka ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Garbahaare ee xarunta gobolkaasi Gedo, halkaas oo goobta lagu qabanayo doorashada Soomaaliya, sidoo kalena halka mushkiladda weyni ka jirto. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmaha soo socda ku wajahan magaalada Garoowe, halkaas oo uu tegi doono arrimo la xiriira doorashada ka dhacaysa magaaladaas iyo sidii loo xalin lahaa sugidda amniga doorashada Garbahaare. Waxaa maanta lagu wadaa degmada Garbahaare ee in ay gaaraan gaar ahaan wafdi hordhacwa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo sii diyaarin doona soo dhaweynta wafdiga. Maanta Jimca ayaa kismaayay waxaa ka baxaya xubno hordhacwa ra-iisul wasaaraha wafdigaas u tegi doona magaalada Garbahaare. Sidoo kale isla maanta magaalada Garbahaare waxaa loo daabulay ilaalada gaarka ra-iisul wasaaraha, sidoo kale halkaas waxaa la geeyay gaadiidkan xabadaha karin oo uu adeegsan doono ama uu ku socon doono ra-iisul wasaaraha intuu joogo Garbahaare, maadaama magaaladaas ay tahay mid amnigeeda aan la isku halayn karin. Sida ila wareejyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay noo xaqiijiyeen, janaalkeena ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu wadaa magaalada Garbahaare uu gaaro maalinta berri oo Sabti ah, sida xogihii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Maanta garoonka diyaaradaha Kismaayo waxaa ka baxday 3 diyaaradood, mid waxay wadiyay wafdiga hordhacwa ra-iisul wasaaraha, midna waxaa lagu qaaday ciidamada ilaalada gaarka ee gaadiidka xabadaha aan karin, oo ina mid kale lagu qaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa in maalinta Sabtida Garbahaare uu gaaro halkaas oo kula kulmi doono siyaasiinta gobolkaasi Gedo kusugan, kuwaasoo diidan maamulka Axmed Madobe. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxgaradkii siyaasiinta Garbahaare kala hadli doona doorka ay leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirkooda hannaanka doorashada Jubbaland, gaar ahaan kuraasa deegaano doorashadu ay tahay magaalada Garbahaare. Magaalada Garbahaare ayaa ka mid a goobaha loo aasaeyay inay ka dhacaan doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo haatan ay soconaya dadaallo ku aadan sidii loo dhammaystiri lahaa tabashooyinka ka dhex jira dadka deegaanka ee gobolkaasi Gedo iyo weliba kan maamulka Axmed Madobe laga diidan yahay. Tegitaanka Roble ee Garbahaare ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay magaaladaasi loo diiday in ay tagaan xildhibaano horle iyo mas-uuliyiin kale oo wada ololo ku aadan inay helaan gudoomiyaha Garbahaare, kuwaas oo la doonayay in halkaas olole ay ka sameeyaan, laakiin la sheegay diyaaradooda lagu xanibay magaalada Muqdisho. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa isla shalay waxa uu diiday in magaalada Kismaayo kasoo dego diyaaraddii sidii la taliyaha farmaajo dhanka doorashooyinka u qaabilsan Cabdi Cali Raage, oo la sheegay inuu u tartami doono kursi yaala magaalada Kismaayo, caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Magaalada Muqdisho waxaa lagu celiyay diyaarad saarneed 40 ilaa 50 qof oo rakaab ah oo ku socda degmada Garbahaare ee gobolkaasi Gedo, kuwaasoo la sheegay in garoonka diyaaradaha dowladdu ay ku celisay, lamana oga sababta keentay in dadkaasi la celiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaana maalinta berriya gaari doona Garbahaare. Waxaase la sheegay safarka Garbahaare ra-iisul wasaaraha uu ku tagayo laga reebay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe, lamana yaqaana sababta looga rabaasay, sababta waxaa loo badinayaa inay tahay maadaama halkaas uusan wax taageeraha ka haysan. Sidoo kale wararka ayaa sheegay
sheegaya in safarka ra'iisul wasaaraha garbaare ay ku weelinayaan qaar kamid ah wasiiradii waa qaar kamid ah wasiiradii loo xilsaaray arinta garbaare ee wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada wixii war ay macluumaadyo ay ka soo kordhay arinta garbaare inoo idin soo gudbin doonaa gaari ay saarnaayeen dal shacab ayaa miina kula qaraxday meel u dhow deegaanka bacadweyn iyadoo tirada dhimashaduna ay sii kordhayso gaarigan ayay saarnaayeen dadka shacabka ayaa miina kula qaraxday meel u dhow deegaanka bacadweyn ee gobolka mudug halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay isku hor fadhiyeen ciidamada dowladda iyo al-shabaab qaraxan oo nooca dhulka lagu aaso meelaha fogfog laga hago iyo kuwa soo boodada ah ayaa qabsaday gaarihii minibus ama homey ah oo ay saarnaayeen dad shacaba wuxuuna ka dhacay meel u dhexaysa deegaanka bacadweyn iyo qaciid degaal la yiraahdo inta la xaqiijiyay ilaa iyo 3 qof ayaa gaariga saarnaa ayaa dhimatay sidoo kale 8 qof ayaa dhaawacantay gaarigana burbur xoogan ayaa soo gaaray goobta qarxu ka dhacay oo ahayd maalmihii la soo dhaafay meel ay ku dagaalamay al-shabaab iyo ciidamada daraawishta girmudug ayaa waxa aagaasay lugulada aagaasay la sheegay in miinooyinka al-shabaab ay ku aasan ay suurto gelisay in ay gaadiidka dadka shacabka ah saaran ay halayaan al-shabaab miinooyinka halkaas badanaa ay ku aasan waxay la doonayaan inay ku bartilmaameysadaan gaadiidka askarta dowladda iyo kuwa galmudug ciidamada dowladda ayaa gobolkaasi mudug ka wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la doonayo in gobolkaasi loogu sifeeyo kooxda al-shabaab oo bulooyinkii ugu dambeeyay u muuqata mid xoojisay ciidamada al-shabaab oo haatan ku sugan deegaanka bacadweyn ayaa dib ula wareegay kadib markii ciidanka dowladda la sheegay in cabsi awgeeda halkaas iskaga soo baxeen gobolkaasi mudug inta badan waxaa ka dhaca qaraxyada iyo weerarada joogtada ee al-shabaab halkaasi ka geysanayaan gaarigan caasiga ah ama homeyda ah uu saaraa dadka shacabka ayaa noqonaya gaari kale oo al-shabaab ay waxyeelle ku gaarsiinayso dadka rayidka sidee ayuu ku xumaaday xiriirka u dhexeeya finland soomaaliya iyo guddoomiye ciro oo lasoo warinayo in xiriirkoodu xumaaday ila wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa jenaalkeena u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal maxamed xasan ciro iyo madaxtooyada soomaaliyaba oo khilaaf uu soo kala dhex galay khilaafkaas oo la sheegay inuu ku saameyn xoogan ku yeeshay arrimaha doorashooyinka xogtaran helin ayaa tilmaamaysa in ciro iyo finland soomaaliya khilaafkoodu yimid kadib markii guddiga lagu sameeyey baaritaano ay ku dhex arkeen magacyada 16 xubnood kuwaas oo qaarkood la sheegay in mucaaradku ay wateen ciro ayaana si lama filaana villa soomaaliya ay ku dareentay dhaqdhaqaaqiisa oo aada u sarreeyo saaxiibtinimo dhowna kala dhexeysa xubnaha mucaaradka sidoo kale xubno ku dhadhow madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegayaa in marar badan uu xiriiro la sameeyey ciro inta baaritaanada ay socdeen uusan ka jawaabin wicitaanka madaxweynaha oo lasoo wacayay ciro kaasoo lasoo sheegayo inay keentay in villa soomaaliya sawin kaga shakiso looguna daro liiska xubnaha mucaaradka si kastaba ciro ayaa si lama filaan ah ugu badbaaday xubnaha ay villa soomaaliya rabtay in laga saaro liiska doorashooyinka uuna kasoo dhex muuqday sidoo kale ciro ayaa si adag lagula dagaalamay doorashadii dhacday guddoonka inkastoo markii dambe uu kusoo baxay xogtan helin ayaa tilmaamaysa ama intaa ku daraysan guusha ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeysay xubno kamid ah midooda musharaxiinta si gaara xasan cali qeere ayaa la sheegay iyo xasan sheekh maxamuud inay ka dambeeyeen in mar kale ciro uu kusoo baxo guddoomiyaha guddiga doorashada inkastoo markii dambe madaxtooyada soomaaliya ay si dirqi ay ku taageertay kadib markii loogu adkaaday musharaxoodii rabay inay kusoo baxo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud xasan cali qeer iyo xubno kale mucaaradka ka mid a ayaa la sheegay in aada u taageersiin guddoomiyaha guddiga doorashooyinka fiid uu kusoo baxay maxamed xasan ciro oo horey xilkana isaga u hayay laakiin diidmo xooga laga keenay guddiga isaga waqtigaas hogaaminaya sidoo kale guushan waxaa la sheegay in door weyn uu ku leeyahay madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo wararkuu sheegayeen in isaga si weyn u taageersanyahay ciro maadaama musharax uu yahay maxamed xasan ciro iyo xubno ka oo kamid a guddiga ayaa arbacadii kula la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeere iyo qaar kamid a musharaxiinta mucaaradka ku jira dhaqdhaqaaqyadan ayaana kuwa si xoogan ciro u waday taasoo la sheegay in ugu dambeyn ay keentay in villa soomaaliya ay ka shakiso ciro khilaaf weyn ayaana soo kala dhex galay ciro iyo weliba villa soomaaliya ugu dambeyna maxaad ka ogtahay madaxweyneyaasha afrika iyagoo xilaalka haya ee la toogtay warbixintan ayaan kusoo koobi doonaa qaar kamida madaxweyneyaasha afrika qaaradda afrika waxaa ku badanaya dilalka madaxweyneyaasha
burburka kadib uu ku soo xilal kala duwan soo qabta waxana la toogtay madaxweynayaal xilal haya dalalkooda qaarkoodna waxa la dilay ayagoo waliba xafiisyadooda shaqada jooga madaxweynayaasha la toogtay ayagoo xilalka ay waxa kamida Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Soomaali ah Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynihii labaad ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu noqday ra'iisul wasaaraha dalka inta u dhaxaysa 1960 ilaa 64 waxana lagu toogtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 15 Oktoobar 1969 dilkiisa kadib waxaa dalka Afgembi adi ku daadan ku qabsaday militariga Soomaaliya kadib uu hoggaaminayay Maxamed Siyaad Barre 22 Oktoobar 1969 ilaa 26 Julaay wa 26 Janaayo 1999 Muhammad al-Qadhafi madaxweynaha Liibiya Korriil Qadhafi wuxuu xilka madaxweynaha Liibiya hayay 2 September 1969 ilaa 20 October 2001 xilkan ayaana asoo haya ayaa awood military lagu qabsaday waana la dilay wuxuuna sababay kacdoonka rar carbeed oo galaaftay madax badan oo Afrika ka mid ah Idris Beba oo madaxweynaha Jad ayaa asna qayb ka ahaa madaxweynihii lixaad ee waddanka Jad Idris Beba wuxuu xilkan qabsaday xukunka awood military abril 2020 ayaa laga tuuray wuuna geeriyooday kadib dagaal ka dhacay gudaha dalkaasi wuxuuna xafiiska joogay 2 December 1999 ilaa 20 October 2020 wuxuuna hoggaamiyay Jad ugu waqtiga dheer ee la dilay Sheikh Abeid Aman oo ah Zinkabur hoggaamiyaha waddankaas ayaa isna la dilay soo xilka haya Sheikh Abad waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horeeyay ee Zinkabur iyo ku xigeenkiisa dalkaasi waxana la toogtay dhismaha xarunta dhaxdidaas intii u dhaxeysay 7 Abriil 1972 ayuu xilka qabsaday laakiin goor dhow ayaana la toogtay waxa kale oo ku xigeeyay hoggaamiyaha DR Congo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa isna la toogtay soo xafiiskiisa shaqada ku jira waxuna la toogtay san 18 Janaayo 2001 waxa kale oo qayb ka ah hoggaamiyasha Afrika ayagoo xilalka haya la toogtay hoggaamiyaal badan oo ku jiraan waddanka Guinea-Bissau iyo waddanka la yiraahdo Ivory Coast iyo waddamo kale oo Afrika oo Nigeria qayb ka ah warbixintan ayaan ku soo koobaynaa wararkeena saaxiibyal nabadgelyo